waxa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu qabtay xuska 12ka Oktoobar maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1952 oo la hindisay calanka buluuga ah. Xuska maalinta weyn ee la hindisay calanka buluuga ah ayaa waxa lagu qabtay dugsiga sare ee Boosaaso Public, waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, kuwaasi oo ka hadlay maalinta qiimaha badan. Bacda salaan, maanta waxay noo tahay farxad siyaada ah annagu u dabaaldegayna maalinta calanka Soomaaliya. Farxad weyn bay noo tahay inaanu isla isbuucan gudihiisa markii labaad aanu ka soo qayb galno daabuurka iskoolka. Run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda da'yarta iskuulkan dhigata oo soo agaasintay munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad. Maadaameena ummad Soomaaliyeed kulligan way isugu hambalyeynaynaa munaasabadan, waxaan leenahay hambalyo hambalyo. Haddii maanta waa farxad gaar ah, waa munaasabadii ugu horreysay oo lagu qabto gobolka Bari bilowgii calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waa iskoolkii ugu horreeyay qabta, waa xafladii ugu horreysay lagu dhigo muwaadinimada soo badanaysaan u malaynayaa, mise maamulka iyo macallimiintaba weji cusub la yimiyo wadaniyadda baraya, kulli war cusub waaye. Waa farxad gaar ay noo tahay. Gudaha dalka Soomaaliya maanta waxaa laga xusay magaalooyin badan maalintii la hindisay calanka buluuga ah ee Soomaali ay wada tirsato. Fadma Degan Daahir, 5TV, Boosaaso.